أحمد نور محمد وابو كان مدرر كحنو سنيي قدها مقالدة عيري قابو وحنا وحنو كيسو كبلا مي أحمد مدحا هسي شيها دا وحاو أمغدا مدو حنو كاسي كوضا في داي أحمد قبيهان بمركا دارك تمو قال كيسا وحضر كيسا إنو ولي مدحا حنو سايدا كدريم يو هسي شي مقال كيسا وردن أي اسبدلي أحمد وحاو كسو چدا قويس دن يرا أو كنو القدها مقالدة عيري قابو لخاتير كالدوان أي geyeen hase yeeshee lagu ma guuleysan xanuunkiisan ahmed walaalkii oo inta badan gacanta ku haya ayaa dadka muxsiniinta ka codsanaya in ay ku soo taakuleeyaan wixii ay awoodaan si ahmed dhaqtar dalka dabadiisa loogu qaado ninkan waa nin xanuunsanay oo ni walaalkii magaciisa wax la dhahaa ahmed noor maxamed yusuf maxamed ama ahmed noor maxamed yusuf dheere ee wuxuu xanuunsanay muddo 10 sano ah shan sano wuxuu ahaa nin bukaan socda oo meelaha iska wareega haba meel laga soo qabto shan sanona wuxuu ahaa bukaan jiif oo saas aragtay weeye saas ilaahay u qadaray dhakhaatiir badan aad looma soo marin laakiin waxa shifooyin iyo dhakhaatiir neerfe iyo waa la geeyey mar hargeysa loo dhigayo dhakhaatiir neerfe waa la geeyey iskaan iyo waxaas la mariyey haddana waa sidiisii oo waxba iskama bedelin muddada dheer buu ninkaasi xanuunsanayo saasa uu ahaa in la soo caawiyo ummadda muslimiin kasta meel kasta ay joogaan daafacaan ka dunida dacaladeeda waxaanu doonaynaa inay naga caawiyaan wixii u heli karaan oo nin walba oo muslim uu awoodo Sheikh Hussein Jaamac Jabli baa hoo inta badan baa u heelan dadka ay durufaha kala duwanay ku gadaaman yihiin ayaa dhankiisa dadka muxsiniinta ka codsaday in ay soo caawiyaan Walaalyaal ilaahay baa mahadle noo fududeeyay inaanu u nimaadno oo soo booqano addoonkaas xanuunsanaya ee ilaahay caafimaadkiisii kulli hadda aanu haysan amar ilaah waxaan wanaagsan ilaahay u baryaynaa ilaahay inuu caafimaadiyo oo caafimaad sare aan ilaahay u siiyo oo ku soo celiyo caafimaadkii uu lahaa dhawaan caafimaad qabo waa 10 kaas sano ka hor ama shan taas baan ilaahdo uu fadhiyey mooyaanay dadka kala hadda bukaan socodka ha waxa aan nin de soconayo talinaya dadku isku mid maaha id baa ilaahay u saqray inay wax bixiyaan allee waaxidka u fududay marka waxaan leenahay dadka muslimiinta waxaan leenahay sawirka arka ilaahay waxaan u baryaynaa ilaahay wax roon hasiiye in adoonka hadii qaar oranayo warninka anaga bal la daalino meel marinayna sidii ka dhacday ceer gaabo insha Allahu ta'ala iyadana waan ugu duceynayna barakallahu fi ciddii kale oo maxaan ku raadaa wax ku darsanayso kaalmeynaysana diyaar baan u nahay waxaan leenahay haloo soo dadaalo insha Allahu ta'ala waxaan leenahay haloo dadaalo irhamu man fil ardi man fil ardi yarhamukum man fis samaa wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi haa ilaahay kaalmada wuxuu ku jiraa adoonka inta uu waalka u kaalmeynayo alle ku jiraa bal insha Allah inagu taagteen iyo tamarteen si ilaahay caafimaad u siiyo inaanu ku dadaalo insha Allahu ta'ala waxa ayaa uu waa neerfa sida ay u muuqdaan ilaahay baan xaqiiqada garanaya inaanu inagu dadaalo uu baa loo baahan yahay barakallahu fiikum ma ogtahay curiyaanka ba cagalooma waayina caynka wax loo yiri kuwa cararay ladan inay ku cimri qaataan inaga la inagu eegaya dadka muxsiniinta ee wax bixinta guriyahooda aakhira ku dhisanaya ee ku hagaajisanaya waxaanu leenahay sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan ha loogu soo dadaalo hadaba dadka muxsiniinta ay daawanaya muqaalkan ababa se uu soo gaaro wax laga codsanaya in ay wixii ay awoodaan ku soo caawiyaan walaalkood isla markaasina ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cargaabo